waxaan wanaagsan dilaantii bada wadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishanka SBC waxaan la soo xusinaysaa duwaa la hawl ogolaado anigoo nafsi Cabdullaahi qornaa qodobada warkeena caalamka ugu waweyna waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho oo ka furay shir looga hadlayo arrimaha doorashada Madaxweyne ku xigeenka Puntland oo daafuray imtixaanka shahaadiga galaasida 4aad iyo galaasida 8aad. Guddiga doorashooyinka Puntland oo degmada Ufeyn ka daafuray diiwaangelinta doorashada tijaabada ee deegaanka. Qodobadaas iyo kuwa kale daawan doontaan inta socda warkeena caalamku balse qadar raaxaysiisa. Imikana warkii oo fidsan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka sida warkaasi nagu sheegay wariyaheena Cabdullaahi Shaqdoon. Waxaa si rasmi ah u furmay shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka dalka, kaasi oo dhaxay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya, dawlad goboleedada iyo gobolka Banaadir. Shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka dalka waxaa shir gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa ku wada sugan dhammaan madaxda dawlad goboleedada dalka gobolka Banaadir, waxaana shirka intuu socdo diiradda lagu saaraya sidii looga ambaqaadi lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan arrimaha doorashada. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimow ayaa warbaahinta uga warbixiyay furitaanka shirka. Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho gaar ahaan Afisione ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir gudoominayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dawlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii caasumaadaha ee u diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsami leh, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah hadii aba idmana wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee kasoo kordha marka ay soo baxaan boodi la wadaagi doonaa ilaa. Laakiin hadda intan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan. Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC Muqdisho. Madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad iyo fasalada 8aad, sida warkaasi nagu sheegay wariyaheena Cabdiweli Cagaarane. Boqol iyo saddex xarumood ayaa maanta iyo Sabti ah looga fadhiistay guud ahaan imtixaanka shahaadiga ee qaada wasaaradda waxbarashada ee Puntland, oo sanad waliba wasaaradda waxbarashadu ay ka qaado ardayda fasalka 8aad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalka 20aad ee dugsiga sare. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna ku sameeya madaxweynaha wasiirka waxbarashada iyo xildhibaano ayaa ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah halkan oo garoowga ah. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ka warramaya ardayda imtixaanka u fariisanaysa sanadkan 2022. Ardayda ISAACA waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen 12 sano aad u soo dadaalayseen. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,705 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mid a saanka dugsigan Gambool aynu ka daafurayno imtixaanka, qayb ka mid a ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadka waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo ma aha. Insha Allah guul siman dhammaan. Mid ka mid a waalidiinta ayaa bogaadin iyo dardaaran u jeediyey ardayda imtixaanka u fariisanaysa. Muddo dhan hadda sanad aad iyo aad baa usoo dadaalayseen. Natiijada dadaalkiina ayaa hadda la sugayaa haddii ilaahaydan ka dhigo. Waxaan rajaynayaa iskuullada ugu fiicnaada inaad gashaaniin. Waalidiin ahaan annagu, anoo waalidka wakiilka ah, waa idiin ducaynaynaa marka koowaad, ilaah imtixaanka idiin sakhiro,
ومدودنا هوس خيره مركز لبعضنا وحن لنا هاي دلال كي أتسود داشين يا مانتا نتيجة السلعر كيا وحن الربعين برا عن استراكشن كا امتحان كا إن أخلاق الله إلى اليوم إن آداب لي شو إن الوقت جلوح حساب تمو ما شاء الله إيمان يو إيو وقت جا امتحان كا أتكتر يسيت وراغ اللي دين ديبه إن استراكشن باكو قران قدوميها أرد دكتور سريع كمبول يا دن كيسة عبري ترين كيسة مقعي وعينا شعري جل محمد قدوميها روح أرد دكتور سريع كمبول أنا فريسنا يا أرد امتحان كوا فريسنا سنة كلابا كوني يلا باتن لابا كوني يكوي يلا باتن دمام بروحان رجينا يا أرد كون البنتلان إن شاء الله من امتحان كوا باسان واحد ويهمي قدرنا له ويهير قليه madaxweynaha ku xigeenka Puntland ahna ku simaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash ayaa dhankiisa la dardaaramay ardayda asagoo mahadceliyay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland daafurka imtixaanka aad u fariisaneysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo ah sida ay xildhibaankii wasiirku sheegeen 12kii sano ayna soo dhaafay aad soo dadaalaysaan maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan hoggaansan waxaan rajaynayaa in farxad weji farxadeed iyo reyreyn baad ka muuqata waad ku kalsoontihiin oo waxay u egtahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskaraysaan qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan runtii imtixaanku sida wasiirku sheegay waa kaad geli jirteen oo kale kama cusla istajiya runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan waxaan u hambalyeynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaas sano iyo tarbiyadiinii horeba kasoo halkaa in soo gaadhsay waxaan aad iyo aad iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada ugu horeeya wasiirka iyo hawlwadeennada iyo macallimiinta oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay aan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Cabdul Cagaran warkurbaahinta S B C Garoow xaflad sabootina ayaa loo sameeyay arday wax ka baratay dugsiga sare ee deegaanka Balibusle suwarkaasi nagu sii eegayo wariyeena Cabdiqaadir Yasiin Washington ma horan dirweynaha dhamaan madasho subuxay xafladda la maamusay waxaan quruux la meelayay meeshay lahayd bay dhigeen maga harafkii munaasabadan oo ahayd sagootinta iyo ducaynta ardayda fasalka 8-aad ee dugsiga hoose dhexe ee Balibusle iyo ardayda fasalka 4-aad ee dugsiga sare ee Maxamuud Dalmar ayaa lagu qabtay deegaanka Balibusle ee bariga gobolka Mudug. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadiin, aqoonyahanno, ganacsato, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Balibusle Axmed Aadan Labaale. Xafladda muhiimadeedu waxa weeye inaan u ducayno حفلتا أردينا فصل كسيديات أحد دفعات كوي لغاتنات كقرن جمينيسا بلبوس البرايمري سكول هي دفعات الشنات أح أردينا فصل كأفراد الدكسيقة السراء هي كقرن جمين دونا سكول كسراء محمود المر وعن لها هاي إلى هاي قوش هاي الموافقين وحل يرى وحا مرأي سان مال حساسية وحا يمين دونا وحل يرى هذا امتحان كي رسمي لها شهاد لها ودن بوي oo bilaaban doona bari maahan saatanba ama labaatan iyo labada bisha uu fuudi qaadi lahaa wax la hadda ay ku soo jiraan wax la hadda safar ku soo jiraan marka waxa la yiraahdo kaas ayaa uu noqon doonaa mid ka cadeyn doona natiijadiina wax la hadda kala dambeysta oo aad kala gudbi doontaan taas waxa rajayn doona insha Allah inay noqon doonto mid ka maamul ahaan macallimiin ahaan waalid ahaan iyo deegaan ahaan iyo naftiinu aad ku farxi doontaan insha Allah dhinaca kale cabdiweli cabdirasaaq ah guroobe oo ku hadlay afka ardayda qalin jabinaysa ayaa ka mahadceliyay in markii ugu horreysay ee imtixaanka ku galayaan deegaankooda kala sharaf weyn inoo ah in aan markii ugu horreysay imtixaanka afraad ee dugsiga sare aan ku galayno degmadeena markii hore anagu aan safri jirnay in aan kusoo galno gobol kale laakiin maanta anagu la soo safrayay ayadana waxaanu tahay guulo iyo sharaf weyn oo aan gaarnay
وحان كلو مر لباد يمر سدحاد بما يعلن يا معلمين تينا شرفت له مر بايق ونهيري هون لقرب تاين وحان رجين يا نيجي نشرف بنا الأرض ما أنت هل كان كوه قلن تبينه وحان كسر قب قبين يا قلن كاو حصورة يا كويس ما هل كان ربط صاحب كل فرم ويا سنتفر كوين تيسا وقدما انتي مسؤولين تي مناسبة دك حالة يا سوى دجير وقود عي أرض دا قلن جبينه ساسي دو كلن الله دردار ماي وحان كلو مه علن يا أردت مدرب رحصو برنسي ما تقلن جبنسة وحان أرجيني إن شاء الله تعالى إني قولستان سامع رأي خير بدن أهلان بان رجيني إن شاء الله تعالى طبقا أسكونا وصر ريسا مركا آلية دنو مهد علينا إنا طبتن كينا وقالي أردت سوحا لي على هذا مركا بوالذي مدام أدوم قرناء كبير السين وأدرينتين إلى الدبلدي مكاريكو قري كدان صح إلى معهن إلى دبي على كذا كذي معي رأيها بعد هذا الشيء كارف وقش غير بل بصلينا كودي رجليه هل أرين أرين تاسي واحد وياه ديجان مركل الروين وكبعه أو النقطة ميل هرمر بدن سمايسة وحبرش يسوع النقطة ميل لجوسه هيرته وحيوب عن تهاي دلال كبرن ilmaha in buug loo gado iskuul la geeyo fiina laga bixiyo wax ka badan bay rabtaa kontroolka wax ka badan bay rabtaa qofkii xaq rabbi ka wanaagsanaada xaq waaridka iska hayaagsanaada qof fiican noqdo baadoon iyo aakhirada horumar gaara kaasa wax noqdo laakiin qof sheeydaan daba joogay kaasi waxa imtixaan ka soo gudbay inay ku baasaan in dalka gaarana ka soo gudbay diintu ayada garabkaaga noqonaysa adoo garabkaaga noqon marka ugu horeysa waxa muhiimad diinta ka muhiimsan maadi oo dhan diinta ka muhiimsan diinta shay wax mar walba loo baahan yahay weey laakiin maadi marmar baa loo baahanaya marka ugu horeysa waxa ehtimaam siisan deegaanka iyo dadka dhalinyarada cid walba waxa ehtimaam siisa diinta ehtimaam siiya ilmiyeena samadada tan waxay haystaan fursad aad u weyn oo aad qaali u ah bay haystaan waxa weey wax barasho aad fiican baynu haysanaa waxa loo baahan yahay inaan ka faa'iideysano runtii ardaydu waa inay ogaataa waxa lala hadlayo oo dhan waa iyaga marka ogaada qof aqoon leh iyo qof aqoon lahayn ma sinna aqoon baad haystaan maantay aad dadka wax ku dheertiin oo rabaan inaad dadka ku anfacdaanin Abdulqaadir Washington wararka warbaahinta SBC Galkacyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada 12aad iyo fasalada 8aad sidoo warkaasi nagu sheegay wariyeena Cabdi Axiis Haybe Ibrahim gudahan waxa maanta ardayda Puntland ay u fariisteen imtixaanka shahaadiga kaasoo ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxa maanta si rasmi ah magaalada qarniga xarunta gobolka Karkaar uga daafuray imtixaanka shahaadiga gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Baahiye munaasabada daafurka imtixaanka ayaa ka qabsaday omtay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheikh Usmaan ee magaalada Qardho Cabdi Saciid Usmaan duqa degmada Qardho Cabdiraxmaan Maxamed Saalax maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheikh Usmaan kormeeraha imtixaanaadka gobolada Karkaar iyo Heelan Haashi Xuseen Faarax ayaa goobtaasi ka hadlay iyagoo ardayda kula dardaarmay in ay isku dejiyaan markay galayaan imtixaanka ayna ilaaliyaan waqtigooda waatanka bishii shanaad waxa halkaan oo ka bilaabmaya imtixaankii runtii sardalaysiga ahaa oo form 4 iyo ay dadka ahaa runtii waxa weeyaan Sheikh Usmaan inta ku galeysa aad baan ugu faraxsanahay runtii waqti baa la isii waqtigii la isii waa u jeedaa xilligaas socotaan waxa la rabaa ardaygu inuu ka soo horreeyo macallinka iyo maamulka waa inuu ka soo hormaraa laakiin haduu nool wasiixdo gurigiisa jiifsado haddii waxbarasho diyaar u ma tihi baa loo qaadanayaa Beris wax wixii laga bilaabo hal saac ay bargeey gajeelka waa la xiraya 12 sano waxa ku soo tacbeeseena de waxay noqonaysaa waxa waxba ka jirin Ilaahay baa mahad leh waxaan joognaa iskuulka Sheikh Usmaan maayo Cabdiraxmaan Maxamed Saalax maamulaha iskuulka Sheikh Usmaan waxa maanta noo bilaabmay Ilaahay fadlii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare waxa galaya iskuulka Sheikh Usmaan oo 278 arday ah 278 gabdhood waxa kale oo xarunta kula sugan oo imtixaanka la geliya
ardayna waa la rabaa arday walba inuu ku jiro qolkiisa isdejiya macallimiinta idin waardiyeynaysa waa macallimiin walaalihiina imtixaanka si taxadar leh uga shaqeeya ka fiirsada instructionka imtixaanka raaca waraaqaha iska tiriya su-aasha aadan garanayn waqhtiyaanay kaaga lumin si aad dib ugu noqotid su-aasha aad garanaysid soo horumarso gudoomiyaha gobolka karkaarisi siciid maxamed faahiye oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee gobolkan karkaar ayaa soo afmeeray hadalladaasi waxaana uu ardayda dhankiisa kula dardaarmay inay ilaaliyaan wakhtiga isla markaasna ay ku xisaabtamaan in ay guulo la taaban karo u soo hoyaan gobolka karkaar iyo guud ahaan Puntland waxa u diyaar u tihiin 12 sano waxa u soo halgamayseen inaad maanta bilowdaan natiijadeedina sugaysaan waxa la idinka rabaa marka warbixinta waraaqda kugu taala marka lagu siiyo ka taxadar akhri waxa lagu faraayo ha bilaabin warqada inta aadan garanaysaa markii lagu dhiibo ha bilaabin laakiin warqada iska control iska akhri waxa ku yaala marka fahamtid hays oran waliba su'aasha koowaad ka bilowe waxaad samaynaysaa su'aasha kugu jilicsan haday tan u dambaysatahay iyada horta ka bilaabaysa intaasi kadib waxaan dareenkooda wax ka weydiinay ardayda maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga oo markaasi imtixaanka ku galay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheikh Cusmaan magaalada Qardho waxaana hadaladoodii ka mid ah magacaygu waa Anisa Cabdi Axmed ka socota iskoolka sare ee Sheikh Cusmaan secondary school also maanta waxaan noo bilaabanayay imtixaanka finalka ahaa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noqono yaani ifan hadii aanu ku yeelan wayn xitaa tobka inaan qayb ku yeelano ma sha Allah dareenkayga farxadeedna lama soo koobi karo waxaan bilaabanayaa fasalka 12 imtixaankiisa aad baan u farxaan aad baan u farxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo dhamaan ardayda iskoolaadka aad iyo aad baan u farxadaa aad baan wadaagayaa Cabdiciis Ibrahim warbaahinta SBC magaalada Qardho hotel cusub oo lagu magacaabo Ramada ayaa laga hirgeliyay degmada Goldogob ee gobolka Mudug sida warkaasi nagu sii eegayo wariyaheena Cabdi Qani Fuad Faqay munaasabad lagu xarigtiray hoteelka cusub ee Ramath ayaa xalay ka qabsoontay degmada Galdagob ee gobolka Mudug xarigtirka hoteelka Ramath ayaa kasoo beegmay xilli baahi weyn loo qabay hoteel noocaan oo kale waxaa xarigtirka hoteelka kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Galdagob Cabdi Qufaar Sheikh Ibrahim waxa garad odayaal aqoonyahan ururka dhalinyarada ururka haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada qaar ka mid ah marti sharafti kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo dhiirigelin ah u soo jeediyay mulkiilaha hoteelka Cabdullaahi Dhigado sidoo kale mulkiilaha hoteelka Cabdullaahi Dhigado bulshada degmada ugu baaqay inuu dhimir dhimis weyn u sameeyo dadka ku nool degmada Galdagob hoteel Ramaas waa horumar ku soo kordhay hoteelkaani degmada Galdagob wuxuu isugu jiraa qaybaha chiefka xafladaha qoholka xafladaha iyo martiqaadyada cafeteriyada barxad weyn oo lagu caweyn karo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ilaah baa mahadis ka leh hoteelkan oo furay Cabdullaahi Abshir Cabdille aad baan u soo dhaweynaynaa Allah u barakeeyaan leenahay magaalada geeskeeda ku yaala oo hoteelku waa goob loogu talagalay in lagu nastee buuqii iyo sawaxankii iyo gaadiidkii iyo shanqartii looga nasto waxaan is leeyahay waa fikrad qurux badan oo naajixa insha Allah xaafadda waxaan ka rajaynayaa inay si laba jibaaran ula shaqeyso hoteelka iyo ganacsada Cabdullaahi Abshir hotel Ramaas waxaan u maleynayaa waa hoteelka bil ahaan hadda ugu qurxoon oo waxa weeye hotel dhulka ah oo dadkeeni dabaq iyo jaranjaro dheer oo wax weeyaan la gaari karin yaa baabeesa xaflad hadda aan galabta ka qayb galnay hoolkeeda waxaan u sii soconay wax dhowr saacadood daqiiqadood wax la oran karo waxa weeye waa wax xiqnay intaan sii soconay marka hotel Ramaas oo hotel dhulku idinku yaala odayaasha iyo habraha iyo dadka jilicsan iyo guud ahaan dadka maaragtay daarayaan jaranjarooyinka koreyn waa hotel waxa weeye dantoodii ka jawaabayay baahidoodii aad baa u soo dhaweynayaan hotelkan laga furay degmada waxaan leeyahay hambalyo loo baahan yahay in degmada bilic badan loo yeelo in hotel badan laga furo iyo munaasabado badanba
waxaan idin leeyahay horumar wacan hoteelkana allah ka dhiga kii lagu soo hirto oo dhammaan degmada anfaca. Markaanu fiirinay baahida ay u qabto degmada Goldogob inay hesho chief tayo leh iyo hoteel, baanu qabanqaabinay inaanu furno si aan wax uga daboolno bulshada baahideeda. Ilaahay baa mahad iska leh caawa oo aanu joogno daafurkiisa. Waxaanu gelinay juhdi badan, waqti, dhaqaale iyo maskax intaba. Wax walba oo la geliyo waqti iyo dhaqaale iyo maskax waxay ku soo baxayaan wax qoralka. Aanu isugu nimid xafladii daahfurka, waxaanu leenahay oo aan ducadayda ku bilaabayaa hoteelka iyo ganacsigiisaba allah ka dhiga midkii hagaaga oo ganacsigiisu fiicnaado, ammaankiisu sugnaado, allah ka dhigo. Waa duco insha allah. Waa u hambalyeynayaa walaalkay cabdullaahi abshir oo horey ganacsada u ahaa, haddana uu ahaa muwaadin ka mid a muwaadiniinta sida mutadawacnimada ah bulshada uga adeega. Maamulka wuxuu yahay halbowle garab taagan oo la shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa munaasabadan walaalkay cabdullaahi, mar walba oo degmadu uga baahato waxqabad inaan la waayin, hantidiisana uu danta guud ugu adeego. Idinkorna aad aragteen isagoo magaalada nadaafadeeda hormarinaya. Qaar baa waxay u qabaan 100% dadka inuu lacag ka qaato, laakiin inta uu si publicly ah ama free ah ugu shaqeeyo ayaa ka badan inta uu dadka lacag ka qaado. Waxaan leenahay marka daacadnimadiisii iyo horumarkii uu ka shaqeynayay waxay dhashay in Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyo, maantana uu xaruntan cusub u furo. Waxaan leenahay marka waa hormuudka dhalinyarada ayuu ka mid yahay. Tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Galdhagoob iyo gobolka Mujugi waxaa ku soo badanaya hoteelada iyo goobaha ganacsi. Cabdiqani Fuad Fiqi Cabdiqani Xalli, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Galdhagoob. Musharax Liban Aamino Axmed Saalax ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Xudun ee gobolka Sool, sida warkaasi nagu siiyey wariyaheena Cabdikariin Olol. Waa degmada Xudun ee gobolka Sool si weyn loogu soo dhaweeyey musharax golaha wakiilada Soomaaliland ee xisbiga kulmiye Aamine Axmed Saalax Xandulle. Soo dhaweyntan ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha iyo haweenka bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo soo dhaweyntan ugu horeyn ay ka hadleen odayaasha si weyn ay ugu soo dhaweeyeen degmada Xudun ee gobolka Sool. Geesta kale, musharaxa golaha wakiilada Soomaaliland ee xisbiga kulmiye Aamine Axmed Saalax ayaa agab isboorti waxay ku wareejisay ciyaaryahanada degmada Xudun, iyaguna halkaasi iyaguna uga mahad celiyey una ballan qaaday inay soo saari doonaan codkana siinayaan. Sida ay xilka u doontay baanu u wada doonaynaa, insha allahna waxaanu ku rajo weynaa inay noo soo baxdo. Xilmiga xisbiga kulmiye waxaanu aad iyo aad ugu rajaynaynaa in sida aanu u taageersanay ay u taageeraan. Waa xisbi xisbi xisbigaas aanu ka tirsannaa anagu, xildhibaan Aamine aanu ah, sidaas aanu ku boorinaynaa xisbigana annagana aa nagu ogaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo isu xil saarta hawsha waa tii koowaad, inaynu halgan u samayno oo magaceenna iyo howlaheenna aynu aad u taageero gabadhaas baa laynu uga baahan yahay. Waxaan taageerayaa anugu gabadhaas maanta hawsheeda inaynu si wadajira ugu gurmano ugu kacno. Ilaahayna way nala qabanaya, ilaahayna nala qabto. Waa gabadhii ugu horreysay degmada Xudun si soo taagtay xildhibaan golaha sare. Waxaan rajaynayaa oo aanu ku garab taagannahay inay ku guuleysato inshaallah bilmilaahi kariim, iyada oo ka tirsan degmada Xudun gobolka Sool. Waxaan leeahay reer Xudun waa ku taageersan yihiin dhammaan, waa ku garab taagannahay insha allah. Xisbiga kulmiye waxaanu leenahay waa gabadhii koowaad ee nooga soo baxda degmada Xudun ama gobolka Sool. Ilaahay kugu guuleeyo, annaguna waa ku garab taagannahay insha allah. Codkeennana waa ku siin doonaa, waad nagu tashanaysaa insha allah.
waxa weeyaan wixii Ilaahay ku qoray degmadu waa degmadaadii waa degmada u ballaaran waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa tartankaas kamid baa tahay marka insha Allah hadaan nahay baad dhalinyarada hadaan nahay odayada hadaan nahay wax garadka degmada dhamaan waxaan ku ballan qaadeynaa inaan ku garab taaganahay heel iyo hooba codkana waa ku siin doonaa insha Allah kana waxa weeyo qofku wuxuu soo baxayaa waa cod ma aha ma jeclahay iyo qalbigan ka jeclahay heel waa qof maasan ma aha lama baahnaa waxa loo baahay waxa weeyo cod baa la rabaa dadku inay codka u hagaarnaan farta ay ku beegan meesha ay leedahay calaamad dhamaan odayaasha dhalinyarada bahda saxaafada marwooyinka dhamaan waan salaamayaa anigu waa xildhibaanada Amin Axmed Saalax oo dhalatay degmada Xudun kana sharaxan gobolka Sool iyo degmada Xudunba waxaan rajaynayaa in aan u tartamayo golaha wakiilada oo xisbiga kulmiye kuna matelayo dadkayga iyo deegaankayga iyo gobolkaba waxaan rajaynayaa in aan cod buuxa ka helayo degmadayda kana rajaynayo in aan ka soo baxayo wax qabadka waxaan maleynayaa in badan baa rag la doortay maanta waxaan rajaynayaa in dumar inaan ahay oo golaha wakiilada u tartamayo kuna matelayo degmadayda iyo gobolka Soolba codkoodana aan rajaynayo inay u taageeri doonaan ballanqaada ragu hore u sameeyeen insha Allah ballanqaadada aan sameynayo waxaan rajaynayaa in aan ka midho dhaliyo sida caafimaadka iyo waxbarashada sportiga iyo waxyaabo badan oo aasaasi ah haweenku u baahan yihiin ayaan rajaynayaa in aan ka qabto waxaan maleynayaa qof walba deegaankiisa ayuu u tartamaa xildhibaanadu way fara badan yihiin in badan aan gobolka degmada ka soo wada jeedno iyo in aanan ka soo wada jeedinba laakiin maanta waxay isweydiiyaan dadku xildhibaanad u tartamaysa golaha sare oo xisbiga kulmiye oo aynu maanta ka wadnahay waxaan rajaynayaa wadada aan hadda ku socdo inay hablo badan oo u dhashay degmadeena ama gobolka Sool ay u tahay hormuud wada u banaanaytana ay tahay xubinta haddaynu maanta la soo baxno waxaan rajaynayaa dad badan oo kalena in aynu ino soo bixi doonaan haddii aynu la soo bixin weynana xubintaas ay noqonaysaa xubadeena ka baaqatay insha Allah bidmin ana ku hadlayaa afka dhalinyarada sportiga ee degmada Xudun waxaanu maanta agab sporti oo ballaaranka gudoonay musharax xisbiga kulmiye musharax Amin Axmed Saalax agab aad u fara badan oo isugu jira garamado iyo hadii laba kuuran yahay kabo waxaanu soo dhaweynaa musharaxa lana shaqeynaa hadaan nahay bahda sportiga degmada Amin Axmed Saalax hadaan nahay dhalinyarada sportiga degmada Xudun waxaan heli iyo hoog wala taaganahay Amina waana soo saari doonaa inta awoodeedu gaadhso insha Allah waxaan insha Allah u rajaynaa inay guuleysato marka guuleysatana hadaan nahay dhalinyarada sportiga ay dibna soo xusto waxaan la shaqeynaa xilbanaanta waxaan soo dhaweynaa markood iyo mar labaadba waxaan la shaqeynaa hadii aan nahay bahda sportiga iyo dhalinyarada degmada Xudun guul baan u rajaynaa codkayga waan siinaa insha Allah binnilaana waxaan rajaynaa inay soo baxdo insha Allah Abdikariin Nolol SPC magaalada Laasanood Gudiga doorashooyinka Puntland ayaa degmada Hufeyn ka daafuray diiwaangelinta doorashada tijaabada sida warkaasi nagu siiyayso wariyaheena Xabiiballadan Cabdi Degmada Hufeyn ee gobolka Bari ayaa markii ugu horeysay martigelinaysa barnaamijka geeddi-socodka dimuqraadiyadda oo dadka codkooda ay ku dooranayaan maamul bulshada ka yimaada Baritan ay la xisaabtamaan rajo weyn oo muddo dadka reer Puntland ay naawilayeen ayay fura u tahay diiwaangelinta ka socota degmooyinka tirsan Puntland dadka degmada Hufeyn sidee bay u arkaan barnaamijkan Beedaaj Cali Beedaaj Faarax oo kamid ah hoggaanka dhaqanka ayaa qabay nidaamkii odayaasha laga gudbo dadka codkooda ay ku doortaan cid hoggaamin lahayd arinta hadda aan laga hadlayo oo la isugu yimi saddexda degmo ee Puntland loo calaamadiyay inay doorasho laga qabto oo ay ka mid yihiin Eel iyo Qardho iyo degmada hadda aan joogno Hufeyn nasiib ay u yeesheen in doorashada laga qabto bay nasiib u yeesheen sidaa darteed waxyaabaha oo lagu soo meel gaaray oo dowlad la'aantu haday dhacday lagu soo meel gaaray oo ma
مثلا أضياش يسود ورجلنا ما سوش يقتلنا ما خد السجلين ميت شعبي يا بالو قبي تشعبي أنا واحد ترجمة يسا فهيدا شعب غابو ويدون الدتك يدين تا يدلك كهذا يسا سداد درتين وعلى الربع إن قفك سبح القانك سو قطو قد قتيبة وحنا قاعد كبرامش كن هرمو haddii degmooyinka looga dareero codeynta duweyne waxay u noqonaysaa mid taariikhda iyadu sheegta wareysiga dadaalaha ay ugu jiraan suurtagalinta in saddex degmo oo ka mid ah Puntland lagu tijaabiyo doorashada dadweyne oo hordhaca Cabdisaaq Axmed Saciid iyo gudoomiyaha guud ee gudiga Tibet Guuye Saalax Barre ayaa dadka degmada Ufeen ku baraarujiyay inay istiwaan galiyaan hadaan nahay gudiga doorashooyinka meel gaarka ah Puntland waxa sharaf noo ah inaan maanta joogno degmada Ufeen oo ka daafurayno diiwaangelinta codbixiyeyaasha Puntland ee sida aad la socotaan gudiga doorashooyinka Puntland ee muddooyinkii la soo dhaafay oo ilaa sanad iyo bilooyin wuxu ka soo shaqeynayay sidii Puntland looga hirgelin lahaa nidaamka doorashada qofii cod markii koowaad waxaan ku bilownay inaan dejino qorshe oo dadka u soo bandhigno waxaan ku xajinay inaan sameyno wacyigelin waxaan ku xajinay inaan sameyno qiimeyn iyo kala xulasho saaka halkan waxaan isku nimay inaan ka daafurno diiwaangelinta codbixiyeyaasha degmada Ufeen saaka ayay si rasmi ah noogu furantay aduu ilaahay yiraahdo sidii saaxiibkii Cabdisaaq uu sheegayba waxa laale iyo wixii ay u baahnay diiwaangelin waa soo diyaarinay hadday ahaan lahayd qalab iyo agab iyo hadday ahaan lahayd kooxii diiwaangelinta sameyn lahaa iyo hadday ahaan lahayd gaadiid iyo dhinac walba waa inoo dhammaystiran tahay waxa la rabaa waxa weeye dadku inuu isdiiwaangeliyo haddaad fududaysatid waa adigoo ka haray cidda masiirkaaga barito ka talinaysa inaadan wax qorsho aadan kulahayn wax talaan aadan kulahayn Ufeen waxay ka mid noqotay degmooyinka ugu horeeya ee laga codayn doono haduu Ilaahay yiraahdo. Waa fursad aan u keenay heer Ufeeneed. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inay u noqdaan tusaale u noqdaan degmooyinka kale. Mas'uuliyiinka tirsan Puntland ayaa dhankooda ugu baaqay bulshada reer Ufeen inay tagaan goobaha soo jooyinka si ay isku diiwaangeliyaan. Waxaan aad uga mahadcelinayaa. Oo aan ugu hambalyeynayaa dadka reer Ufeeneed sidii sharafta lahayd oo gobnimada lahayd oo lagu yaqaanay oo ay dhammaan martidii tini halkan ay ku soo dhaweeyeen haday yihiin gudigii qorshaha waday oo Tibet iyo haday yihiin urur siyaasadeedadii kale iyo haday yihiin mas'uuliyiin kale iyo marti kale oo ka soo qayb gashay sida wanaag gale oo ilaa hadeer soo dhaweynta iyo marxabaynta loogu wado aad baan uga mahadcelinaynaa waa xaquuq uu leeyahay inuu kaar qaato oo isdiiwaan geliyo oo goobaha la iska diiwaan gelinayo tago waxa weeyaan waa xaquuq uu leeyahay xalbaladan Cabdi wararka warbaahinta SBC ururka bunsaha ee magaalada Ufeen tababar uga furay wakiilada xisbiyada Puntland ee kormeeraya goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta sidoo warkaasi nagu sii eegayo wariyeena Cabdi Qani Boos dalada ururada rayidka ee Bunsa ayaa tababar u furtay wakiilada xisbiyada Puntland gaar ahaan goobaha isdiiwaangelinta ee degmada Ufeen oo ka tirsan gobolka Bari tababarkan ayaa waxa goobjoog ka ahaa madax ka socotay gudiga doorashooyinka Puntland iyo dalada ururada bulshada rayidka ee Bunsa waxaana dhamaan ka qaybgalayaasha lagu dhiirigeliyay inay bulshada ku dhiirigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashada deegaanka ee tijaabada ah Gudoomiye ku xigeenka Bunsa Mustafa Cabdullaahi ayaa muhiimada tababarka uga waramay ka qaybgalayaasha halka Cabdinuur Sheikh Isxaaq uu ku dhiirigeliyay wakiilada inay dadka ku dhiirigeliyaan isdiiwaangelinta si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka tijaabada ah ee deegaanka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Tibet runtii ayagoo shaqo badan haya inay galabta haddana aan isla soo abaabulno in wakiiladii ururada ee degmada Ufeen inay sidii qarna hore uga dhacday ay helaaniin xogta anshaxa korjoogteynta ilaalinta dabagalka iyo sidii laysugu dubaridi lahaa arrimaha korjoogteynta xilliga diiwaangelinta maadaama gudiga runtii ogtiin inay shaqo badan hayaana waa bini aadan
halaga yaaba qofka diiwaangelinta sameynaya ama gudiga shaqada haya waxa laga yaaba mararka qaarkood in qofku wax dhaaf garab dhaafi karaan marka in wakiiladu ay ilaashadaanin sida wax u socdaan iyo mararka qaarkood ay ka wardoonaan kaliyana ma aha diiwaangelinta xitaa xilliga hadhow marka codeynta la gaaro waqtigeeda dhowr bilood kadib insha Allah hadii lahayn ama xilliga ugu horeeya gudigu ay qabtaanin hadhow marka ta dhamaato stage-ka ku xiga anshaxa iyo dekor joogteynta iyo kulay gudiga iyo inta waa laga sii xoojin doonaa laakiin mar walba waa wax long term naafacayo wax hadda kaliya ma aha shaqadu inta ayamaha socota kaliya marka runtu wax ma da gudigu inuu shaqada dhinac walba kala maastireeno ay xusuusan yihiin ayagoo shaqadii diiwaangelinta wadi haddana war wakiiladii ururada tababarkoodii iyo hawshoodii in la qabto ayadana ay maanta ku dareen marka runtii waa guul hadal badan nooma furno oo runtii inaan tababarka iyo bal runtii aan kala war qaadano taasaa muhiima waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo wakiiladeena runkii idinkoo shaqo badan lahaa diiwaangelinta ku jiray aad runtii halka timaadeen ugu dambeyntii waxaan ka codsanayaa in aad maadaama aad wakiilo tihiin aad degmadan idinku aad joogtaan inaad dadka ku dhiirigelisaan inay diiwaangelinta ka qayb galaan inaanu dadka ku dhiirigelino inay u soo baxaan inay isdiiwaangeliyaan qofkaan isdiiwaangelin doorashada soo socota ee degmadan ka qayb gali mayo qofkaan isdiiwaangelin wuxuu luminayaa fursad qaali ah oo uu xaq u leeyahay maanta inuu samaysto oo ah hadduusan maanta kaarka qaadan hada doorashada kale shan sano iyo kadibbaa laga yaabaa inay dhacdo taasu haddana qofka maanta labaatanka jira ee aan doorashadan isdiiwaan gelino kaarkiisa qaadan oo aan ka codayn waxaa laga yaabaa shan ilaa tan sano lix ilaa tan sano isagoo jira doorashada kale inay timaado marka waa fursad aad u wanaagsan ururadu iyaysan isku colaadin shacabka dadka muhiimadda waxa weeye inaad isku soo dhaweysaan shacabka marka xilliyadaas oo kale waxaa iska jira qofku intuu xoogaa muxuun iska arko yar intuu aada cas ka fadhiisto mararka qaarkood uu dhinac maro wixii meesha ka socday marka aada isu xakameeya runtii oo mas-uuliyad gaara deegaankiina iyo dadkiina iska saara yeesan ay qaadin caadifadu iyo xanaaqa badan degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari ayaa ka mid ah goobaha laga bilaabay diiwaangelinta doorashada tijaabada ah ee golayaasha deegaanka waxaana guud ahaan ka socda degmada xilligan isdiiwaangelinta si bulshada deegaankaasi ay ugu diyaar garoobaan in ay ka dhacdo deegaankooda doorashada golaha deegaanka oo qof walba uu codkiisa ku dhiibanayo Cabdiqani Boose SBC odayaasha haweenka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Agabar ayaa taageero u muujiyay musharaxa golaha deegaanka degmada Gabeelle Injineer Mustafa Cali Ciise waxana ay sheegeen in ay taageersan yihiin musharax Injineer Mustafa Cali Ciise codkoodana ay siin doonaan musharaxa degmada Agabarna uu yahay Injineer Mustafa Cali Ciise oo lambarkiisa codayntu yahay 210 isla markaasina ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye waxaan yidhaahdeen bismillaahir rahmaanir rahiim hadii aanu nahay haweenka Agabar degmada Agabar haweenka hadii aanu nahay waxaanu soo dhaweynaynaa dhamaantayo waxaanu soo dhaweynaynaa Mustafa Cali Ciise dhamaantayo hadii aanu nahay haweenka Agabar beel xildhibaanka ka sharaxan gobolka Gabeelay Mustafa Cali Ciise Injineer waana soo dhaweynaynaa codka waa siinaynaa walaalayaal sidaa anigu ku hadlayaa afka ganacsatada deegaankan deegaankan degmada Agabar halkan waxaan cod buuxda oo reerreen iyo shaanshaam leh ku siinaynaa Injineer Mustafa Cali Ciise waxaanu rajaynaynaa inuu codka ugu fiican degmadan uu kaga soo baxo isbeddeladuna meelaha uu ku yimaado waxaa ka mid ah in la dhiso ama la keeno dad matalantiga ummadda wax ka bedela taasina waxay noqonaysaa inaynu soo saarno Injineer Mustafa Cali Ciise oo run ahaantii aan ku hubo inuu awood u leeyahay waxaynu sidaasina iskula ogaan doonaa haddaynu nahay dhammaan Injineer Mustafa Cali Ciise musharaxa golaha deegaanka degmada Gabeelay ayaa isaguna halkaasi kelmad mahadnaq ka yiri waxaana uu yiri degmada Agabar haweenka dhalinyarada odayaasha dhammaan degmada Agabar waxaan uga mahadcelinayaa sidii ballamayday degmada noogu soo dhaweeyeen
كلي أنا واحد مسرح كسر كسر عنكم بالقبلي كرت صرتم يدمد العقبر واحد أنا بلن قاعدة يدمد العقبر سيد أنا عمر كير وش قين لها وهي أساسية ويقوى رئيس واحد برشلة عافي ماتك بيها وحصوصاتك بيرها iyo horumarinta wadooyinka iyo degmada Agabar ay meel go'an ku taalo taas oo ina lahayn wado xumo haysto waxaan hadaan ku soo baxo balan qaadaya in wadada Agabar wax weyn ka qaban karo una matali doono degmada Agabar baahiyeeda gobolka oo dhan aan ku matali doono wax badan ka qaban doono taasan heen u jeedadeedu tahay kulayse aad baan ugu mahadnaqayaa deegaanka balan ee degmada Agabar sida balanayn ugu soo dhaweeyeen deegaanka kulay waxa ka filayna inaan cod fiican ka soo bixi doono aniga waxa iga balana inaan baahiyaha aasaasiga ah ee degmada Agabar wax badan ka qaban doono insha Allah hadaan ku soo baxo ee iyadoo degmada Agabar ay baahiyo badan dareemayso waxaan matali doonaa xildhibaankii ku matala matalada oo degmada matala kaas oo horumarkeeda ka shaqeyn doono waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud oo korbaynta SBC degmada Agabar ee gobolka gabiyaan bada wadayaalinta waxaa ku eeg warkii caalamka oo ka daawanaysa telefishinka SBC waxaad la socodsiinaysaa anigoo nafsi cabdilaahi qornaan iga dhammaan baahda SBC inda ku kulmi doono warkan warka xiga waxaad iga tagnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.